وين isku dilnaa dagaal fara badan baan dhexmaray meherada imika meelo badan way jajabiyeen oo imika xataa waxay bilaabeen inay shiitamaan inay dagaalamaan ay bilaabeen shaqaalaha aad bay u dagaalameen meelo badan dhagaxaan ba ku dhacay ay iyagu shiitamayeen in marka culayska nagu hayaan wuxuu yahay maalintii iyo habeenkii oo dhan way iska kaaya ilaaliyaan markay eeriyada anigu joogno inta ay soo socdaan wataale iyo hargeysaynta u dhaxaysa in waxay soo maraan wadada dheer oo kaliyata wadadaas ku xidha hargeysa wataale in wadadaasina de waxay leedahay checkpointyo fara badan oo ama meelo badan oo dhex ah in ay ciidamadeedu kala duwanaa joogaan Soomaaliland lama oga tirada rasmiga ah ee qaxoontiga Itoobiyaanka ah ee ku nool gudaha dalka iyo sidoo kale xogtooda gaarka ah taasna waxa ka dhashay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay shaqooyin badan oo ay la wareegeen qaxoontiga Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale culays ay ku hayaan xarumaha ganacsiga bilicda wadooyinka iyo jidadka magaalooyinka ninkani waa muwaadin ganacsi ku haysta meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu muqbaahiyaha codka bariga Afrika u sheegay in ay weerar ku yihiin isla markaana burburiyeen qayb ka mid ah meheradiisa dhalinyarada qaxoontiga ah ee ka soo jeeda dalka Itoobiya dhalinyaro fara badan oo Itoobiyaana oo gobolka imika aad ugu soo batay weliba ku haya dhibaatooyin aad u fara badan maadaama ay meeshu tahay xarumihi dawladda maadaama ay tahay meeshi qaranka laga hagayay in oo ay tahay national security qaranka oo dhan xogti qarankuna taalo waxaan jeclaystaa bal inaan kelmado ka yiraahdo in dhalinyarada ku soo fatahday in xaruntan xarumahan gobolka ee dawladda looga arimiyo in oo iyaga culays fara badan oo haday tahay culaysyo in amni darro iyo culaysyo nadaafad xumo iyo dhinac walba nolosha taabanaya in ku haya oo ilaa haatan aan laamihii ay qusaysay dawladdu aanay weli tallaabo ka qaadin way jirtaa dhowr jeer oo laanta socdaalka ama immigration-ku ay tallaabooyin ka qaaday oo intay qabato ay mustaafirin sameeyso hase yeeshee waxa imika waxba uma arkaan guud ahaantood in waxa ay imika aad ugu naaloodaan inay halkan intee iyagu yeesheen intan xarumaha gobolka wasaaradaha gaar ahaan wasaaradda maaliyadda waxbarashada beeraha iyo intan ku teedsan oo dhan haday tahay xarunta commissionka iyo guud ahaanta intan eeriyada ku teedsan in oo ay ku badan tahay in laamihii qaranka looga talinayay marka waxaan jeclaystaa bal inaan dee fikir ahaantiida ka dhiibto aan waxaan ahay dhalinyarada dee ka shaqeysa intan gobolka meheradna ku haysta marka sidaa awgeed waxaan dareemay culayska ay gobolka ku hayaan maadaama aan ilaa waqti badan maalintii joogo maalintii ilaa habeenkii waxaan dareemay marka annaga culays ahaan waxay nagu hayaan meherad ahaan habeenkii meesha waxa u tahay gaboodfal oo meel ay seexdaan bay ka dhigteen markanu may uma ogolaano intaa waan isku dilnaa dagaal fara badan baana dhex maray meherad imika meelo badan way jajabiyeen oo imika xataa waxay bilaabeen inay shiitamaan inay dagaalamaan ay bilaabeen shaqaalaha aad bay u dagaalameen meelo badan dhagaxaan ba ku dhacay ay iyagu shiitamayeen in marka culayska nagu hayaan wuxuu yahay maalintii iyo habeenkii oo dhan way iska kaaya ilaaliyaan marka eeriyada anigu joogno meelahanay meereystaano ku gagabadaanay naga yaacyaacaan hase yeeshee habeenkii markan rawaxno dicidna ugama abaarshadaano halkan iyaga ayay u tahay hooy ay seexdaan oo siday doonaan ku yeelaan sidoo kale muqbaahiyaha codka bariga Afrika ayaa weydiiyey Cabdiqaadir oo ah mulkiilaha meheradan in ay macquul tahay in ay jabsadaan meheradan waxana uu ku jawaabay dawo wax dhici kara oo iyada lafteedu u baahan in laga fikiro oo in maadaama markaste waxay sii fahmayaan nolosha meesha ka jirta iyo wadciga meesha yaala in iyaga lafteeda dhowr jeer oo laanta socdaalku ay qabatay qaar ka mid ah oo mustaa fursiix halkan wataalun baa la geeyaa waa lagaga yimaada hal habeenoo keliya soo lugayaan isla aruurtiba iyagoo meesha wada joogaad u imaanaysa haddii aad wareysato tiraaso tishalay lagu qabtay maxaa ku soo celiyey waan soo lugeeyey buu odhanay waxaa xusid mudan in qaxoontigu yahay arrin caalami ah oo dal walba oo adduunka ah ka jira balse taa ay hargeysa dunida kaga duwan tahay ayaa ah inaanay sharciga ku talagelin dadka Itoobiyaanka ah kuwaas oo dhaqaalaha ay shaqaystaan badankoodu aan guriga ku kareysan isla markaana wax dhaqaale ah dalka ku soo celin taas beddelkeedana ay culays iyo nadaafad darro ku hayaan ganacsiyada magaalada oo kan aanu sheekadiisa soo gudbinay dhibana u yahay nadaafad ahaan iyo in dhibaato fara badan bay nagu hayaan oo waxaad u imanaysaa aruurtii meeshii oo wada qashina oo sigaar fara badan ay ku cabeen cuntooyin fara badan ay ku cuneen ay iskaga yaaceen salaadii horena inta ay soo socdaan wataale iyo hargeysa inta u dhaxaysa
in waxay soo maraan wadada dheer oo kaliyata wadadaas ku xidhaa hargeysa tuwa jaale in wadadaasina de waxay leedahay checkpoint iyo fara badan ama meelo badan oo dhaxa in ay ciidamadii kala duwana joogan dhamaantood meelahaasi aad iyo soo dhaafaan cid lama hadasho marka waxaan baraarujin lahaa bal mar labaad iyo mar saddexaad ba in arrimahaas hoos loo eego oo debal si national si heer qarana bal arrintaa dib loogu eego laga fiirsado tira ahaan maalin kasta tiradoodu way sii korodhaa maalinba qaar cusub baad arkaysaa oonad horey u arki jirin markaad weydiisana inay cusub yihiin baad ogaanaysaa marka mar kasta inay sii kordhayaan ayaan arkayaa oon dareemaya hay-adaha khusayso waxaan u dirayaa debal inay si heer qarana arrintan in ugu dhug yeeshaan oo ay bal dhinac walba deen wixii iyaga khuseeya taabanaya ee ay waajibaadkooda ka gutaan dhanka kale waxa uu telefishinka codka bariga afrika isku dayay inuu la xidhiidho laanta socdaalka ee somaliland oo arrinkani si gaar ah u khuseeyo balse nooma ay suuragelin isxaaq cukaashe cba tv maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121